iyo sharciga iyo qaynuunka iyo nidaamka ee lagu dhaqmo
marka waxaan leeyahay speaker ka horana waan kala tali hadana waan kala talin nation wa mel madam iyo maamul iyo maaratay laga doonaa weeyaan cadaalad darada ima tan fowdaha imaanaysa marka waxaan leeyahay speaker ka walaalow ka soo noqo jidka ku socoto dadku waa cadaalad samee ee cadaalada ay dadka dadaw aan maleenaya muddadii is jiqayay ee maanta inaga dhamaatay ilaahay ma hadh kale waxaan maxkamadda walaal ah maxkamad waa qoro turay naftooda way ka noqdeen maxkamadda dhaar meesha ay geeyeen gaaris is haysi farad badan hadda maanta ma jirin inkastoo dhibaato gudaha baarlamaanka la keenay oo aan loo baahnayn runtii speaker saddex shay buu ka hadlay mid wuxuu ka hadlayay azimiyada la sheegay UDM jaamada la dhihi ma azimiyo bay ku jirtaa mise kuma jirto midda ayada ee uu ka xaaltamay wuu fiiriyey meel buu taray baarlamaanka sare ee national parliament uu fiiriyey sidii wax maaragtaa loo adeegsada doog markii is haystay wuxuu ogaaday in UDM ee kenya kwanza u guurtay qoraal ahaan iyo maskaxiyan iyo wada shaqeyn xaggii u guuray waxaa kale uu ka hadlay mataqaanaa inta ruux ee lasoo doortay azimio waxay soo dooratay aniga majority leaderga dibitigeyga waa kaila fadhiya mashmuuc jara dibiti wii baa jira board membergii baa jira intaba aada baa looga hadlay maanta go-aankiisana go-aan adag buu ahaa laakiin go-aan baarlamaan baa go-aan asagu iskaliya rasmi ma aha go-aan isaga uu leeyahay ma aha go-aan qoraal eh oo xadadan oo sharci ku salaysan oo qaynuun ku salaysan buu maanta gaaray wuxuu u gaarayna buuqan inuu sii socon u maho hadda wixii ka dambeeyo waxaan u baaqayaa nimanka walaalahay ee hadda mataqaanaa mashimo intaa u baaqin kahor maxaa keenay buuqa baarlamaanka ayadoo sesionka amaba kulanka caadiga baarlamaanka socda ayaa buuq dhacay buuqa dad yar baa waday oo saddex ruux ah saddexdana waxay ahaayeen UDM bay ka socdeen jaamada UDM waxay ka andadacoonayeen macnaha inuu macnaha isbika uusan dhihin kenya kwanza baad u guurtay bay ka dagaalamayeen waynu ku jiraan kenya kwanza senator mandera waad garanaysaan jaamada UDM saas ka leh waa jaamadiisa rasmi asaga hadde senatka shaqadu ka hay waad garanaysiin comitida mataqaana lacag haynta iyo finance committee la dhahayo iyo budgetka ayuu weyn chairman buu ka yahay hadduu chairman ka yahay kenya kwanza baa siisa ilo senate kenya kwanza baa ubadan marka ma suurogelaysa inay senatka ay ka noqdaan mataqaana kenya kwanza baarlamaanka hoose ee aqliyabada hoosan ay ka noqdaan mataqaana azimio taa tu suurogelaysa maaha mid speaker uu ka hadlay ee uu go-aanka ka gaarayna taas waay waana wax jirto si saxbuna uga gaaray si sharciyan si mataqaanaa qaynuunka adeegsan asagoo fiirinayo baarlamaanka national parliament go-aankii hadda ka hor uu ka gaaray mar arrimahana kale isku qabsada marka sidaasay buuq u bilaabeen waan ka xumahay mudanaha laga soo doortay sangur baa bilaabay laakiin buuq baarlamaan waa laga sugaya waxaan filayna wey wax la filayay oo dhacay waaye laakiin fiicnida jirta waxaa waaye in go-aankii asaga rasmi la gaaray oo qoraal uu noqonayo sidaasuna ku dhammaaday way naga dhamatay insha allah hawshan hall baarlamaan u taalla waay baarlamaanka hoose ee gaaris bay u taalla ayugaana shaqadooda ay tahay haddana ayagaa isku imaan doono ayugaa wax isla cuni doono ayugaa isla fadhiisan doono dhalinta la gooyey meelaha wareegaayo oo mataqaanaa budka iyo garuunka iyo toorida wato waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan hawsha hawl baarlamaan bay ahayd wayna dhammaatay baarlamaankana speaker u weyn speakerna go-aanka maanta uu gaaray go-aanka rasmiga ahaa wuu u gaaray meel buuna u dhacday meeshay u dhacdayna waxaa waayey anigoo majority leaderga ah iyo xubnihii kale oo igu xigeen oo dhan intiba inay israacaan ku xugta boorka uu ku jiro county assembly service boardka oo laga soo doortay meshimua madogashe dibitigeygi oo jaara laga soo doortay deputy minority timira honorable timira iyo majority weepkawa